بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوديال ملك سودين دعلي كجوكتان ومركل يو برنامج ديني اد كلا سوتين ايرو تي في وبرنامج انو مانتا كغاهلي دونو تاريخ دا بيلها اكيشو او اه بيلها ميد كميدا كو وغو فوعوين امه الصوماليه تاريخ دا يا ازمان بدن او كو غدامن ايان مانتا كغاهلي دونا يو دد بدن او لا جال اه بيلها اكيشو او اي تاريخ وداغيين برنامج كا وها ايغو مرتيا بروفيسور عبدالان احمد يوسف او ايميكا كوسغن مغالدا نيروبي اي دالكا كينيا بروفيسور واد مغليسا هادي يا مرتين كوسو دوو ان ايرو تي في ملك كوات بروفيسور ملك كوات ماها ان هوراي ايانو هلكان كاغا وريسناي دحددي كدحدي بامباس برنامج كينا و خوسو جير دونا دور قودب بل قودب كوات نلا وداغ انغا يدا ودياشا وا ايو اما وا تاريخ دا بيشا اكيشو سو دوو أدل ما سنتهي صحفي يا برونا يو تي في غايرو ورنتي سيتشو بتاعه وغسي دايا هالكن مرر بضل برنامجو نافعوه دادك إيا دالك سوماريات إيا جيس كانت نخلو لها ينتبه ويدين تاس هديان كبلا بو كوساب سنه تاريخ دا قبيله دا كشو وهي لتاي ددكا سوماليدا لي يراهدو سيدا تاريخ يهنو اسكو اركتيدا كيهي ان كبدان لبا كون يشان بقول او سنهود ايا ماغان سيدا او يهايو شقينيا سوماليات او كسو غوري فعي كوريي لورينت ري كوشتيكا سوماليدو ماركي كوباد waxay u qaybsanayd hanaano lamaanayaal iyo sadexan sidabayaalay oo kala aha kow sab iyo somal aji iyo ajuran bilis iyo bidood iyo habka ama nooca ugu dambeeyay lamaanayaasha saddex noqon doono ah waranle waable iyo wadaad wixii ka dambeeyay waxaa loo guuray magacyadan reehebelada qabiilada amarka magacyada imka saxafigu weydiiyay waxay ka mid tahay reeraha qabiilada dareed afar tahayna kii ugu weynaa ama ugu curadsana afartaas oo kala ah ma hee madalu madobe oo niman ka jabgutiya iyo madaxweyne oo qabiilada kasoo ay kasoo jeedo qabiiladan akisho iyo guud ahaan saddex qabiil oo ka mid ah fartaylma dareed waxay ahaayeen kuwii iyo juqraafi ahaan u sii dab jeeday dhaqdhaqaaqii soomaaliyeed ee ugu nadiifsanaa ilaa maanta uu dhaqdhaqaaqay dalka iyo diintaba ee uu hogaaminayay imaamkii mujaahidka ahaa raximahullah axmed guray qaybtii hore ee qarnigii shan iyo tobnaad saddexdaa reer waxay kala yihiin madoobe oo ciise ah madaluug iyo madaxweyne dhex markii halgankii geesigu uu ku yimid shab isagiina ku shahiiday reerihii dareed ee dhinaca usii dab jeeday waxaa yimid cadaadis aan caadi ahayn oo kaga yimid gumaystayaashii cadcadaa ee soo taageeray gumaysatada xabashida iyo iyadii oo wada jira iyo weliba reero kale oo kuwayowgii aynu ku bahaysnayn kushitiga ama kuwo kale oo soomaalida lafteeda ka mid ah cadaadiskaasi goobtii uu yimid waxaynu naqaanaa sida caadiga ah dadku waxay sumado iyo baadi soocaba u samaystaan xoolaha dadkii dareed ee brajarkaas waddanka aynu degannahay isla maanta sima distractiga u yahay ama muxuu ahaa saxaraweekaha u yahay ma ahayne wuxuu ahaa dhul taymo waaweyn oo qaaba istawaaiya ahaa oo dhowro fara badan lahaa marka cadaadiskii dadkaasi hadduu ku yimid tashi
aynay degdeg u gaareen ku saabsanaa waynu aragnaa sida layno ugaarsanayaaye waa in dadkeennu yeeshaa sumcankaas. Waxaan xusayaa runtii saddexdaa reer aan sheegay oo sumadihii ay xilligaa yeesheen oo ilaa maanta sii muuqanay. Waxaa ka mid ahaa qoladan dhulka matalan Naakisho oo kale waxay yeesheen sumad la yidhaahdo Gaar oo halkaa labadanaas dushooda ah gudub loogu dhigi jiray oo weliba runtii dadka nala degan Howd and Recife area ilaa iyo bariga koonfurta Harar ayba nala wadaageen qaar badan oo kamidii haddana nala leeyihiin iyo walaalaha iyo nimanka la yidhaaho Cali Madaluug oo Soomaalidu u taqaano Reesamaroon ama Gadabiisi geedo biirsay dalimanka geeduhu waa xalad biirsashaduna waa korodsasho iyo oo iyaguna aada ogtihiin halkaa wejiga dushiisa ah seexdin ku lahaayeen iyo walaalaha iyo madooba dir ee reer Jabuuti oo iyaguna ilkaha qori jiray jiray markaan lahay saddexdaas weynka way jiraan. Sababtaasi waxay ahayd mar haddii laysdayan waayi doono oo cadaadiska nagu dhacay dad iyo dunyaba aan lays haleeli doonin warbal wixii noolaada ee dadka kale la dawado ama meelo hadhow si laysugu baadi sooco ayay arrintaasi ahayd. Waa runtii dhagar aan Soomaalida kale kusoo dhicintaasi iyo cadaadis aanay ummadda Soomaaliyeed nala wadaagin oo noo gaar ahaan jiray waana suurtagal dee qadiimada ama weynaanta aan dadka ka weynahay in ay sabab tahay in dhacdooyin aan kuwa kale soo gaarini na soo gaaraan mararka qaarna nalagu ceebeeyo oo dee markii qofku dabcan tacliinta waxaa ka mid ah marka ardaydu wax baranayaan kuwo fahmi waa daraadiis iskuulka u naca markay waxu fahmi waayaan haddiise ardaygu uu fahmayo waxa meesha laga bixinayo soo jiidasho iyo jacayl baa meesha soo gelaha marka ceebeynta iyo cadaan muxuu ahaa kuwa canaabinta marka qaarkood arrimaha nagaga imanaya waa fahmi waa aan la fahmin horeyn arrintan ay ka horreysay oo da sababteedoo kalaa iyo waxay la mid tahay dee cawsrafilti oo kale marka soomaalidu kale la ablaableeye kuwaas waa reer kuwana waa reer kuwaas halkaasi kan loodhan jiray kuwan cawsrafil baa dee la yidhi maadaama aanay jirin cid garan karaysa meesha magacan uu ka yimid. Qabiilada Akisho marka taariikhda ka hadal la yidhi oo ka mid ahayd kuwa aan soo sheegay ugu weyn sidaan tilmaamay magacan Akisho wuxuu ka kooban yahay 12 oday. 12 oday marka laga reebo mid iyo 2 iyo 3 labada afka ugu caansan imika geeskan afrika ee afka soomaaliga iyo afka oramada ah oo kushutigii kasoo wada jeeda ama afroshetic languageski ahaa midna laguma helayo sida culimada cilmiga bulshada sociologigu qabaan oo waxay ku sii jiitamayaan qaarkood magacaantaas muxuu ahaa ficii naga horreeyay kasoo guuray ee kushutiga iyo weliba kii qoladii fracint aan wadaaga la soo lahayn maadaama aan degaan wadaag soo noqonay markii aan galbeedka fogi afrika dib uga soo laabanay ee aan ku noolaan jiray dhulka nuuba la yidhaah kuna soo guuri doonaba magaca soomaaliya wayahay brofesor waxa yar hore soo yar fariiso adigoo mahadsan wax yar hore isku dayna fariisato waxaan doonayaa magaca Akisho dad badan oo soomaaliyeed markay maqlaan waxaa kusoo dhaco dad aada u facweyn oo geeska afrika waqti dheer deganaa misna waxaa kusoo dhaca Akisho inay jiraan dad yoo badan oo soomaaliyeed oo asal ahaan beelahaas Akisho kasoo jeeda arrintaasi maxaa ka jira mahadsanid saxaab gabrone waa sax arrintaas horta odaygan Akisho si la mid a odaygii dareed oo kale ee awgiis ahaa wuxuu leeyahay 3 magac dir magaca dir iyo abubakar iyo aji 3 isagaas kale haddaba sidaasi la mid a ninkan Akisho waa sheekh cumar waa Akish iyo weliba kutaayo magacan Akisho wuxuu la nooc yahay waxaa jiray magacaantu facfac bay u baxaan oo matalan xilliba nooc baa dadku magaca ula baxaan dabcan dee zamani ah oo sanadku ka uu la imanayo marar baa jiray soomaalidu ay magac dhaqameed wax la yidhaah lahaan jirtay oo ay u badnayd sida geedi waa beri casayr colaad nabadoon iyo wixii la mid ah oo magac dhaqameed soomaalidu arkayso qofka iyo goortii uu dhashay iyo wixii markaa nolosha aadka caanka ugu ahaada lagu sargooyay waxaa la mid a xilligii biyamaal beetamaal tunmaal oo kale waxaa la mid a xilligii muxuu ahaa cawliyahan deerayahan ugaadhyahan biciidyahan sidaasi la mid a xilliyaa jiray weliba ka horreeyay kuwan oo dhan oo xilligii aan kushutiga kasoo guuraynay ahaa magacaan la isir ahaa rofesor leefanka hoos dhig adigoo mahadsan
telefoonka aga hoos u dhig adigoo maansan ay ka mid ahaayeen dad imaqdayso telefoonka hoos u dhig ki ruuha wardayda ki siidaha ki booranta iyo kuyoogi la midka aha magacaasi halkaas ayuu ka soo jeedaa runtii inta hoos imaada sidaan soo sheegay qaar badan ba jira oo tafsiirkoodu uu nala galayo afafkii aynu Soomaalida uga soo daldaranay maadsanid een professor een adigoo maadsan telefoonkaaga hoos u dhig fadlan telefoonkaaga hoos u dhig een waa yahay een waa runtii arrin aad muhiim u ah in wax badan laga ogaado waqtigana oo aad ciriiri noogu yahay een dad badan oo Soomaaliyeed waxaa kaloo ay qabaan saad sheegtay beelaha kisho labada afba kooshiyinta sida Oromo iyo Soomaali labadaba way ku hadlaan een dad badan waxay qabaan weedha warro tusaale ahaan 12ka dab reerka imika loo kala saaro sida warra miyo iyo warra bito iyo warra dayo iyo warra luujo hadaan sii wado ereyga warro dad badan ma fahansano bal adigoo mar kale ku soo noqonaya ereyga warro marka la yiraahdo ma wuxuu taagan yahay reer mise erey bixin kale uu leeyahay ereyga warro waa afka oromada wuxuuna u taagan yahay reer waa reer hebel sidaasi la mid ah way jirtaa in labada dhinacba ay ka tagaan xuduud beenada qabiilada kisho keliya qabiilada kisho ma ah qabaail badan oo dareed iyo kuwo kale oo soomaaliyeed oo labada dhinac ka dagaaba way jiraan inkastoo soomaalida kale ay yar yihiin waxaa ka mid ah samaroon way degaan labada dhinacba way ku hadlaan labada afba waxaa ka mid ah ciisaha way degaan labada dhinacba waxaa ka mid ah gurguraha waxaa ka mid ah gurraha waxaa ka mid ah gurra dawaaba kishe markay sidaa tahay waxaa kale oo la yaab leh marka la leeyahay nimanka halkaa jooga oromay muxuu ahaa cilaaqo la leeyihiin 20 qabiilo oo soomaaliya oo ka bilaabanaysa meesha bambaas la yidhaah koonfur iyo galbeedna koonfur iyo barina uga kala dhaqaaqaysa ayaa reerkani ka mid yahay waxaa ka mid ah bambaas markaan hadda taaganahay reerka la yidhaah geriga ee dhinaca daaqada ka jira 4 reer oo reerkan ka mid ah ayaa ka tirsan oo hormuudkooda iyo weliba gaashaandhigooda waxaa ka mid ah qabiilo 3 qabiilo oo reerka obada la yidhaah ayaa kisha ah iyo reer kale oo dir ah oo nimanka la yidhaaho afroon geri ah isla markaana xagga koonfurta soomaaliyeed looga yaqaano afroone kana mid ah reerka la yidhaah reefiq cumar ee qubays ee mahadir dhinaca kale markaa dhinaca jigjiga u soo leexatay reerka bartilaha la yidhaah bilowga magaalada jigjiga ee dhinaca garab casa reerka ka tirsan asaabo weeye oo akisha gaashaandhiga muxuu ahaa bartilana ah abaskuul markaa hore u sii raacday waxaad ku arkaysaa reerka la yidhaah reer geedi ugu miisaanka badan nimanka horyaalka u ah waa reerkii oobeen hadda soo sheegayay markaa dhinaca raisa qore ugu soo socotay gosolaley meesha la yidhaah nimanka degan waa nimanka raa cabdimanaan la yidhaah oo halkaasna muxtarimka ah reerahaasina ay ma taqaanaa horyaalka ka dhigtaan markaad in yar hore u soo socotay barqod meesha la yidhaah taagan tahay reer burale nimanka la yidhaah waa nimanka madhaafaanka u ah nimanka la yidhaah reewgaas kooshin markaa dhinaca maraykanka u leexatid sida reewgaas kooshin nimanka horyaalka ka ahi waa nimanka halkaa erayga looga yaqaanle ee burbure iyo weliba laba reer oo kale oo oba ah oo nimanka reer warsana la yidhaahda markaa dhinaca reer warfaa u leexatid waxaad ku arkaysaa reerka la yidhaah ballaag madoobey niman laba reera oo gurgure iyo bura ah oo gaashaandhigooda ah oo ragga aynan dhinacna uga leexanin ah markaad hore ugu socotid eed weliba joogtid isla qabiidahar ama qoraxay reeraha halkaa dega ee reer warfaa nimanka la yidhaah reer wacale nimanka la yidhaah ragga aanay sina isu seegaynin ee aan markaa tagtaba sheekadooda isla soo qaadaysaan waxaa ka mid a nimanka la yidhaaho reer cismaan xaaji reer cismaan sheekh muxuu ahaa madaxweyne dir marka aad in yar u leexatid dhinaca usii jeedid dhanaan reeraha saddexda ah ee axmed iyo isaaq iyo muxuu ahaa nimanka kale reer samaroon ayaa ka tirsan isla reerka aan sheegayo intaad ka gaadis weliba cabdalle oo reerka dhinaca xeebta gadabuursi jira ee gadabuursi ugu xooga badan weliba uu gaashaandhigooda yahay waxaa halkaaad ku arkaysaa nimanka la yidhaah oo ninkii geesiga ahaa ee la odhan jiray kabuuke ee ay sikada adduunyada kuwa jooga xataa kuwa aakhira jooga ooyeen ayaa ka mid ahaa waa se la yaabe maxaa kuwa fatuuminuuna bibacd alkitaabi watakfuruna bibacd maxaa kuwa halkan ku dhex jira iyaga reerahooda cududa u ah ka dhigay soomaali kuwa kale halkaa degan ee saaka lagu duulayana waxaa talyaani ka dhigay iyo reera aan la garanay weli arrintaasi ma dhadhowa ee markaad u gudubta dhinacaas iyo reerka la yidhaahdo bahgeli oo reer aad u muxtarim ah ninka qaa'idka dhaqanka u ah meesha la yidhaah qallaafo waa soofadheere isla reerkanan hadda ka waramayo markaad awliyahan usoo leexatid 4 iyo 5 reer ayaa ku jira waan ka qusaya ninkan aadka caanka u ah ee ciyaaryahanka ah ee dhaantada ku caanka ah
حتى هذا نحن عكر وجود بنك دوان لك ترسلنا كهرة روا هذا البهانت اللي ممكن اللي يراه تسمع سياد جريقان كها هل كعصورها كها وغيركن هذا عنك ورمينه كنت أنت أنا كم بنك هذا جاية غيركو معها مت يلا بقى يصدق يلا بعدين غير بهذا هرت إذا كم مقرئسا ويهريال كيه سيد عسلا ملهنا وادت كيدت كان طلعي جبيه هامبا محامركا مركا لو بود هذا يدوم بري إللي هي دوم بروي دخل مطلع دوم بروي وحسن إللي هي كاتي جاي وحون أحسن مركا إنما هذا يدي بهاش أي تاجن تهينا محا أرمى يسكت إللي يجيب وارين الله لا يهبا أي تاجو هن ربع هل كائن نقول بود بهدي الله كديه روها لمنك جنرال ربع نينك سيدا جارك يسوع هذا الله أنت يعني أنا أحسن أولي أنا كلمة جنرال الله محمد يرني كليلة وحلا يابلة أصلا طبعا كلهم ترى يا تيار سوق تبني هاي كأنا بعلاقة شيء يعني كمان واحد كمان واحد يسوي ورني داعي محمد بروفيسور بروفيسور هاروس ويا رفليسو هاروس ويا رفليسو بروفيسور هذا مغلسو هاروس وفليسو جورجيسا أيه يهود بتلعب محمد يرني ووحوا أنا جاي يو ويل شو ولا ليديس أيه ويلي تشيبا أدير كود بوعني كاس مرتيسو إذا مجلس أنا كوس رجع يقول له يبقى هاي أيوة هذانا ما يلا دعوري سكية هذا يسبو هذا وحكى له وعن ترى هذه لا هي دمو يبقى عن دريم يجون حلو عدد سنو هايو بروفيسور عبدالله بروفيسور عبدالله هذا مجلس بروفيسور عبدالله هذا مجلس بروفيسور بروفيسور هذا مجلس ها yes بروفيسور هاروس وفريسو تلفك اسكندك عدك على وجوجا يا فضلاً عدك على سيا أسود هو تلفنك ها أوكي هذا المركز إيه دكتك ويلي جنرال محمد يرى ولا لا يوانا لا لندونا دار الروح نضلها محمد هو تيم الله حيري ويترمان بقى على توبينا هاي ماي وحلم لا دكتك لو قل لي ما أنت هلك هوك يا عفوت هذا كسب يعني لو قل لي ده ديار ديار جيسة كتقول ليش ديار جيسة تقول ليش تقول ويانا رينتا لنا عكلا وحن سلاح بمباس ماشي على إياه تبقى كل نولي ما أنت هل حافظنا هاته وح مملة وعيشون كلهم لما أقول كي إلى عين بالك كلية ما وتكا وقبر بيح ودمان كل كي يكشف دب كلي يب دمان وربع يلك استوى وأنا من الستيناتي أرجيسو اللي هو هالقف أمبل ما مرابطتي ودن كده كان أنت أريما هاسي أنصار شعري ديارة دكة كعيسى أرجيسة أرجيسة دقين يسوي واحد لده حسيسي ماشى ما أنت سو ماري مريش وأوجنا هم كلش ماشي تاجن أرجيسة دي وحاسكوا بعي أيام ما أنت مجنون لو ودي هاي وطريق هاي ريو تعالى هل ما رنا تيلي على تفتيجا مع شيء نسمينا قديمس سو ماري دي كرنا وقتن تيجا هو هالكاس و نفسي وحن ويا جلستي سنا وحادي اللي سجل عليا إتاعي ويا رجل ما أنت كوب ما هذا يدخل فيها بمباس أديله ويديهم مجا بمباس وامح لين شيء كتير لقى في العون دقينا إلى كون أوامر تبين يا عيال مرا بمباس وغير مجد غير كأدك هل كأدكين غير كاميرا وقبل وصاد أكشا أي واحد لك ليها دنيا هي بمباس وغير كليها غير ربيع waxaan rabaa adiga lahayd may baba arimood kale ila professor laguma maqlayo laguma maqlayo codkaaga laba maqlayo codkaaga laba maqlayo waan ka xumnahay professor ka waa ka gooy dabcan barnaamijka guntu kaga jira waxaan malaynayaa hadda cilad ka soo gaarta البروفيسور ماذا أركيسا؟ المغلسة؟ ماذا المغلسة؟ ماي عدك هذا ما هيو؟ عدك هذا ما هيو؟ عدك هذا ما هيو؟ أوكي وأنك مغلة يا تلفك هوس السجدك هذا المغلة يسوع فضلا تلفك وحسمنا يا ريفلكشن عدك هذا ما هيو؟ وكحن هاي طبعا بروفيسور من بغلسة الو
Hello. عدك اسكجر قفك كسو قراعي اسكجر قفك كسو قراعي Hello. قفك كسو قراعي اسكجر بروفيسور وكحنا هاي علاج فرسما يا جرتا طبعا وكسو نقود هنا بروفيسور عبد السلام احمد يوسف wax badan oo runtii waxa jira u baahan bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaato oo ku saleysan taariikhdooda taariikhdu inta badan waa ku soo noqday raali ahaada professor ahmed maglisa waan ku maglaa hadda okay soo dhawow fadlan waafaq iska fogaa taraafiga reflection iyo kugu sameeyay codkaagu soo xilinaya marka soo dhawow xagga horay soo fariiso horay soo fariiso fadlan halka hore soo fariiso may dhinacaan u badan tahay okay dhinac baad u badan tahay taleefankaaga meel hagaagsan saaro okay dhinac baad u badan tahay professor okay haye soco marka ku soco haya ku soco ku soco aya bay sida gacanta ka qaad oo ku soo marka waxaan gunaankii odhan lahaa madaxweyne Mustafa iyo ragga awaamiirta guracan ka bixiyey jigjiga inaan la siiyey doono wuxuu inayay caawa goor casar gaabadkii ayaa ku arkay guriga dareeskiisa iyadoo xoolo kasoo galbinaysa inantiiba la bilic sarraysay oo inankii waabu meeshii buu inantii dee kuba naagaysay sidii gabadhii may aamusina way qaylisay hooyadeed oo gurigii wax ka dhisaysa caawa lagu hoyin lahaana qool weyn bay soo qaadatay oo inankiibay dakhar weyn ka jeexday rafashadiina inankii gacan u taagtaagayayba ilaahay ishii sadohdii ku beegay oo bannaanka u saaray iyadoo islaantii ilaadahay gabadhiina qaylinaysa wiilkiina dakhran yahayba odaygii ku yimid wuxuu yidhi inanka mid baa seegay inantana mid baa seegtay hooyadana mid baa seegtay anigase midh iseegi maayo inanka mid baa seegay oo saacada kadib baaba loo keeni lahayn isaga sugaabaa seegtay gabadhana mid baa seegay oo waaba ninkeedii caawa loo sii waday inay iska aamustaabaa seegtay islaantana mid baa seegay oo labada isla doonaysay baaba ay ahaayeen waxaan kala qaylinayaay inay faraha ka qaaditaa seegtay anigase midh iseegi maaye ilmahay soo xaray yidhi ii dhaawiciya dadka wixii dhibaato haysan haddaba haddii ku farxid iyo awaamir ku bixin dadkii madaxda ay u ahaayeen madaxweynaha iyo taliyayaashu ay ku faraxsan yihiin arrinkaasi waa seegid seegtay wuxuun baan oran lahaa Mustafa waxaa seegtay inuu markuu carada dadka arkay yidhaaho jeneral hebelow shaqada ka fadhiiso laba maalmood isdhexma gurigaaga joog dee isu haya kama hakao isagaaba isu haye maalmo kadibna iskagaba ceshado raggan kalena waxaa seegtay haddii dhacdaba dhacday inay ka garaabaan oo ku sii digashada ayaa seegtay annagase haddaan aqoonyahan ka nahay haddaan muxuu ahaa dhaqanka qabiilada adireed iyo qabiilada kishaba nahay iyo dhammaantayaba midna seegi maaye dadka iyaga waxaan leenahay dadka iyagow tolkayow nabad deganaan dulqaad soomaalinimo ayaynu isku ognahay aan wax ka baranno taariikhdii soomaali waxa ay isku dhigtay iyo meesha ay maanta taallo oo amniga yar ee jigjiga ka jira dhul ninkiisiibaa iska leh aan ilaashanno wax kasta oo nagu soo gaadhana yaanaan habay yaraatee u damqanin sidii geesinimada lahayd ee aan maalmihii adkaa ee lasoo dhaafayba yeelay hainaga go'naato haddii uu ilaahay idmo waxaan faraynaa dhammaan madaxda aan soo tilmaamay ee deegaanka hadda madaxda ka ah iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee kale ee runtii aan u mahadnaqay ee arrinkaa ka gelgishayba in ay nala qaataan dareenka soomaalinimo iyo wanaaggaas runtii isiriga ah ee oday kasoo gaadhka ah ee kii awalba aan dad badanoo ku soomaaliyeynay kuna ilaalin jirnay ah haddana ugu diyaarsannahay in nala qaato
ayaan farayna dadkayga een way yahay gabagabadii baan ku sii siqayna waxaan dadka ka raali gelinaynaa cilada farsamo ee nala soo gudboonaatay mudane waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo maalinta dhaweed waxaa tiri waxaa jiro xeer xeerka warra humo xeerkaasi bal muxuu yahay goormeesa la biqlay goormeesa la yani la jagleelay kusoo dhawow waad mahadsan tahay weriye rone xeerkaas waxaa iska leh qabiilada la yidhaahdo akisho huumada waa taqaanaan waa noolaha huumada la yidhaahdo ee caadiga ah iyaga oo qabiiladu ay u fadhido meeshaa donbas la yidhaah lafteeda oo dhul aan magaalo markaa ahayn muxuu ahaa inay samaysato xeer markii in badan dee baadidii lagu gala jiray aynu sumadaha u samaysaneen hadda soo sheegayey nasasho yarna in la heli doono ayuu ekaatay oo waqti dee ka soo wareegay ayay xeer inay samaystaan halkaa u fadhiisteen waxay xeerka ku ballameen magacii loo bixin lahaa iyo sumaddii u qaadan lahaa ilaahay amarkiina dadka mararba rabbi ka hadliyaaye subaxii marka waagu baryo waxa ugu horreeya aynu aragno ayaa nagu macdaraynaaba ay go'aansadeen shaygii ugu horreeya la arkayna bahasha huumada la yidhaahu ah xeerkaasi sababtaasu magaca huumo u qaatay waana xeerka magangeliyey nimanka kan hadda magaalada qabiiladii lahayd hadda haddii la weydiiyo bambas waa maxay macnaheedu aanay garanaynin yidi halkan laguma caleema saaranayo iyo kuwa kale ee kaalmeeyey ee halkan dhagax la jooga ee weliba aanu hay wadaagtanahay muxuu ahaa bursoog ee isaaq ee arab iyo weliba laba qabiilo oo kale oo la kala yidhaah jiraan iyo xarla oo labaduba daarooda oo ilmo koomba ah xeerkii magangeliyey ee dhulka dejiyey ilaa maantana ay ku degan yihiin weeye xeerkaasi wayahay waynu kasii gudbaynaa gabagabadii barnaamijyadeena dambe ayaana waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo xeerka iyo waayuhuu soo maray ah dhacdadii bombas marka laga yimaado sida wax u dhaceen hadda xaggay wax marayaan xaalku sii siduu yahay waad mahadsan tahay wariye runtu siday tahay sida uu caddeeyey madaxa amniga somali state maalintii dhaweyd ee aaskii barnaamijkani muddo barnaamij lasoo waday oo laga soo shaqaynayay bu ah inta ay dowladdu ka warhaysay qabashadiisa iyo abaabulkiisana laba bilood beed sida uu sheegay ninkaasi amniga madaxda ka ah ha yeeshe goor dambe ninkan bixiyey amarka dagaalka ee dadka in la laayo amray ee taliyaha ciidamada gaarka ah laftiisa tegay maalmo ka hor meesha kuna qancay sida wax u jiraan oo ku soo laabtay isaga oo aqbal ah waxaan ka badnayn maalin iyo wixii la mid a ayaa isbeddel yimid oo isbeddelkaasina aan aaminsannahay inuu ku gacan ka hadal dhinaca jeebka ah oo gaadhay ninka odayga ah oo qolooyinkii diidanaa in ay in caleemasaarku meeshaa ka dhacaana ay sameeyaan arrinta iyada dabeeto amarku amarka dagaalku sidaa ku yimid baanu aaminsannahay dhinaca kale la taliyo madaxweynaha oo ah ninka la yidhahna cali sheegax muxuu ahaa ayaa ah suldaanka qabiilada waruu wuxuuna ku noqday dhaqankaas iyo xeerkaas xeerkii isagu uu ku ahaa waxaa qabiilada akisho ee xeerka iska lahayd horteed suldaan ku samaysatay meesha qabiilada la yidhaaho sheekhaad waxaa ku samaystay ajuuraan waxaa ku samaysatay xarla waxaa ku samaystay kuwa isagu uu ka soo jeedo laftooda akisho oo ugu dambeysay goortii hasamay waa samaysanayna ay yidhaheenna isagoo nintaasoo idinka hadlin anaa halkan suldaan ka ahee akisho ma samaysan karto yidhi marka warkaasi waad weeye waa arrin la mid a shirarkii addis ababa kow iyo laba ee dareed ee markii way isu tageen la yidhiba ay shirarka waaweyni ka qabsoomeen muxuu ahaa jigjiga gaarisa iyo meelo badan leh ee ay isweydiintu ahayd war maxay isugu tageen maxay u jeedaan maxay doonayaan iyada oo aan lalahayn waxaasay sheeganayna yeelayaan hadal waxyeelahayna marnaba aanu kasoo bixin iminkana kasoo bixi doonin dareen noocaas oo ku saabsanaa nimankan dhulka lahaa dhirta iyo dhagaxaanta iyo tubaha iyo ceelashaba ay ku xardhan yihiin magacaantoodu haddii ay awooddoodaa dhaqan la soo baxaan maanta way ka suman yihiin oo qabaleena madax kama ahee dee ma noolaanayno oo ma jirona arrin ah ayaa sheekadaasi daaran tahay wayahay aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenni cilladaa farsamana waan idinka raali gelinaynaa
barnaamijyada dambana waxaan soo qaadan doonaa arrimo kale oo iyagana aad u mugweyn oo professorka runtii uu wax badan ka hayo qaarna uu dhacdooyin ugu soo joogaya. Professore, aad ayaa kuu salaamaynaa, welisaan ku leenahay.